maamulka degmada wadajir ee gobolka banaadir oo kaashanaya maamulka gobolka ayaa hawlo arqaadis ah ka sameeyay mid ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee dhexmara xaafadda Ceelqalow ee degmada wadajir wadadan ayaa muhiim u ah in ay maraan biyaha roobka si aysan u fariisanin laamiga Ceelqalow isla markaana ay si toos ah u aadaan biyo qabadka Ceelqalow gaadiidka dawladda hoose ee xamar ayaa bixinaya xaraf badan oo tiilay wadadan gudoomiyaha waaxda jeneraal Daawud Cabdirsaaq Maxamed Yuusuf oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa ka warbixiyay hawsha ay ka wadaan biyo fadhiisidka Ceelqalow. Waxaan shaqo xoogan ka wadnaa waaxda jeneraal Daawud laanta kuwaad iyo laanta labaad. Meesha aan taagnaa joogno waxa waaye waa wadada saadka culus oo waaye. Shaqo xoogan ka soconaa, shaqo xoogan ayaa lagu wadaa. Shaqadan waxay ka dhigan tahay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo aan maamulkiisa aan ku shaqeynayno oo na farayno dadka shacabka loo furo wadooyinka. Madama roobab xoogan ee fooda nu soo hayaan waa arun aan baadama roobka caawa meeshan imaado roob imaado oo meeshan biyo fariisto waxa aan noqonayna dad mas-uuliyadii gafaa noqonayna gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ku maasan yahay maadaama noo soo diray gaadiidka macallaha cagacaafi oo noo soo diray baabuurta gobolka Banaadir marka waa maasantihiin sidoo kale waxaanan meesha goobjoog ah waxa uu nala joogo ayaa ismaha bulaacadda iyo jidadka ayaa xasan calaa nala joogo waa siliftigiisa caawa meesha kama marno shaqo xoogan ayaa ka wadnaa maadaama roob xoogan uu saado meesha waxaa jirta meel biyaha fariistaan waxaan u soo aadan roobkan sidaan dadka shacabkeena bulshadeena ay biyo meesha u fariisan lahayn taxadarka inaan sameynaa rabnaa insha allahu waana rajayn doonaa waxaan rajayn doonaa bishaan oo hadda soonka noo maraa gabgabo iyo nadaafad iyo laamiga laga shaqeynayo qurxintii xaafadaha laga shaqeynayo waxaan rajayn doonaa sidaan si ka badan in noqon doonto waxaan dadka shacabka caawa wadada ka helnay waxaan leenahay cudurkaas ka muujiyeyna shaqadan ayaa caawa ka wadnaa meesha balaha ogaadaan yaala siliina caawa wadada waa la xiray maxaa lagu xiray wadada waxaan ku xiray ujeedaa nadaafada ahna nadaafadana caawa wadnaa wadada muhiimadda ay wadada caawa weelada waxay tahay meeshaan meel waxaa jirta qashin qub iyo hajirta marka meeshaan biyaha dili fariisiyo oo biyaha iska fariistaan waxay noqon jirta biyaha meel maraanaa la rabaa intii biyaha marayaan caawa caraa laga qaadsana caawa ugu tahay cagacaafa caawa la soo geliyay meesha biyihii haddii laga qaada nadiifay noqonayaan haddii caawa meesha ceefta la qaadi lahayn oo biyihii qashinkii iyo caradii iyo wax badan mis buuxeen haddii sidaa ujeedi nadiif waa hadduu caawa robdo oo warta biyo buuxsanto toosi biyaha meesha u aadaan marka waxa waa maamulka gobolka Banaadir ilaa qaraasi waxa waa dadaalkiisa caawa aragnay oo ku maasan yahay leena gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xanuunka bulshada reer jeneraal Daawud ama shacabka reer degmada wadajir oo xanuunka la qaybsanayo gudoomiye waa maasantaha ku jeer boqolkii boqol waxaa leenahay mar labaad mar saddexaad shacabka anoo ka wakiil ah waaxda jeneraal Daawud waa mahadcelinkuna ku siinaa hawshan carqaadista ayaa ku soo aadaya xilli la gudagalay xilli roobaadkii guga oo ay soo baxayaan digniino la xiriira roobab xoog leh oo ka degi doona Soomaaliya Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah